iyo hibe udhu xabowdada lafta dheeran nimbooga jabaan dhow aan hibe dhimana nooleyn layaal laguma keenine hibe dhowr caalankeena layaal ho malaynine waxaa ka casi waa dhig marmarba xil kuu soo dhacay mugta haddaan waxba ku faahfaahiyo ma anagoo habeen heegana oo xerada joogna xilli dambe ay tahay anima inay nala soo hadasho mugta xilli dambe oo habeenadii kulmiye iyo arrimo yar xasxasay jiray mugta saan dee xilliga yar saasay msaan maxaa xilligan soo jeediyo maymawaanaan saxanoon yar cabsanayn insaan kul waxba jiraane annagaa howlaha stanbi oo diyaaro ah iska seexda mugta marka afarta midh u horeeya marka inantan hibaa la odhan jiro anigan halko dhig hiba ugadhiga gabayga marka afarta u horeeye ee ah gabayga habeenkaas igu soo dhacay. I've been here for this long, and Hoyo, can you imagine we've been here for this long, and I've been working with Ayala, this officer, for so long. He says to me, Sonia, when you have a minute, caballero, and Rabin, and they got to it. Caballero. Yeah. What's your ally, caballero? Ha! Let's go hear this amazing poem. Caballero, I'm going to hear waa gabay ka warramaya ciidanka booliiskii shaqadiisa waana maansa yar oo ciidanka shaqadiisu ka warsan booliiska marka waxaan hada maanso hore baan ugu tirin heegenka horto hayeshay xalunba hurdada haatufiyimi habeenka ober tegey baan hurdada soo baraarugay hadalkii hibuunbay hor yimi ee runtaa haadood rakada fuulay iyo heegen tirinteed booliiskana u heegana hibuu hawlahaa jiray burmudkuna hormood buu yahay oo waana la hubaaya jananka horseed noo ah oo hawsha maamula isaguna habeen leelma leedo oo hurdada diid afartaa hadii maanso iyo hoga tusaale indhahada laguma soo koobi karo hawshayada guuda afar kalena waxaada dabiiyo heegankaan ahay hogaanaduna howlaha kormeer iyo ku hubiyaana heeganka galaabixi halkii howlba lagu sheego burmudku habkoodii wata oo haybad iyo muqla hargacadayaal boodaya iyo ahoonka soo tuumay markasa hawada loo bannayn wahabkaabid hogaan hawsha loo tababaray oo howlkaraa jiray bogas buu ku qaybshay iyo hibow dhema labaalaab hareertay ka soo geli halkii hawsha lagu sheegay hubka dhiga hantidii keena iyo hooyabays xiga markaasa hagaaga guutaan hawsha loo diray waa niman hanaan tababar qaba oo haliyayaay hubkana waxay u qaataan habku maarti soo baray afartaa hadii maanso iyo hoga tusaaleindha afar kalena waa hadda dambiyo heegankaan ahay afar kalena waa hada dambiyo heegankaan ahay waxbayaan hadii gabay ku jirin iyo hibay heegan tirinteede hanaankii amniga iyo haddaanan hawsha labanlaabin anaan habeen iyo dharaar heegan oo ahaa nin shacabkaa habaysani hurdada maanu seexdin afartaa hadii maanso iyo hoga tusaaleindha afar kalena waa hada dambiyo heegankaan ahay hanadada u daraateen iyo amniga heegankiisa leh hawurgeli habeen iyo dharaar ee hurdada seexo afartaa hadii maanso iyo hoga tusaaleindha afar kalena waa hada dambiyo heegankaan ahay hal yaroo saiidihiin ayaa heesoo eeg mudane darajada hanaankeeda wacan ee haatan loo bixiyey mar hadduu raggii ahaa kaa yidhi haatan waa dahab wax badan bay hanaankii xubaa hibata laabteennu habartaa weedaa ee ninkaa hoos wax ugu dhiiba habqabiila waa laga baxay iyo hibay hebel u soo dhiibay nin weliba hadhub ku cushay yaa hoo la leeyahay aniguna hadhub baan cushay ee hoos u eeg talyi afartaa hadii maanso iyo hoga tusaaleindha afar kalena waa hadda dambiyo heegankaan ahay halii qaranku noo soo xushay oo howlkaraa tahay horgalaa laguu bixiyey ee taliya hibada amiidhi afartaa hadii maanso iyo hoga tusaaleindha afar halii qaranku noo soo xushay oo howlkaraa tahay horgalaa laguu bixiyey ee taliya hibada amiidhi afartaa hadii maanso iyo hoga tusaaleindha afar kalena waa hadda dambiyo heegankaan ahay dhayal laguma keenin dhankiinana ka jira oo hibow dheeliga udiya dhayal laguma keenine hibow dhowr caalankeena niman baa rugaagu cunay iyo hibowyaal dhutiifiyay lafta dheeran nimanbooga jabay iyo hibow dhu xabowdada lafta dheeran nimanbooga jabaan dhow aan hibow dhibana nooleyn dhayal laguma keenine hibow dhowr caalankeena dhayal ho malaynine waxaa ka casi waa dhiig.